xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay khilaafka u dhaxeeya guddida doorashooyinka Somaliland. war-saxaafadeedkan oo ku taariikhaysa 28 Abriil 2022 oo maanta soo baxay ayaa u dhignaa sida tan. waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka kadib markii ay shalay taariikhdu tahay 27 Abriil 2022 ay guddida doorashooyinka qaranku soo saareen laba war oo iskhilaafsan. kadib wada hadal iyo wada tashi madaxweynaha iyo xubnaha guddida doorashooyinku waxay isla qaateen in arrinta khilaafka dhalisay loo maro sharciga isla markaasina labada dhinac aan midna wax wara soo saarin inta laga warsugayo wuxuu sharcigu dhigayo ayaa lagu yidhi gabagabadii war-saxaafadeedka. shalay ayuunbay ahayd markii guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay soo saareen laba warqadood oo iskhilaafsan kuwaasi oo mid ka mid ay sheegayso in xilkii laga qaaday guddoomiyihii guddida doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac halka warqadda kalena uu soo saaray guddoomiyaha guddida doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac oo isna sheegaya inaan xilka laga qaadin. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa. qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber